xun tahay basal xun bay hadda keeneen gaaladani uf waxaan maanta o dhan qolofka saaray wada si kala eg ee soo wacaya xiliyadan halo he naasacaad he walaal haa cuntaan samays leehay haa basal baan jarjarayaa maxaadaysaa he ma dhici karto ma furay alla in xunay kuguma qoslin anu waan garanayaa in la furayo taa haa bismi illaahi raxmaan raxiim sideeday u kala taaltaalee dalaayadaad shuurada moodo cawd bilaam sheedaan habeedhowata aroos maan iskugu nimido ilaah baan ku dhaartay waxaad moodaysaa koojka maradii u saarnayd inay walaal soo tolatay kabihii militariga ay xidhan jireen ee waaweynaa haa kuwiina way soo xidhatay haa cawd bilaam sheed anu waan garanay taa inaan lahaynayn lix bilood waa uu ku raagay walaalo sideed bilood soo hadda lama qabay haa wallaahi wuu ku raagay bismi illaahi raxmaan raxiim dalaaya kugu dhacda way naceebaysay waa dumar ceebays waa taasoo miidhan markay raggu arkaan bay dumarkii odhanayaan moogta magacii dhan bay wadataa moogta lagu daldal doorka labaad madowga ha guursatiy waxaan iyo nagu guursan nimankan ya garoorkaaga waa meeqaba haddii la yidhaahde yaa guursan iyo taasoo kale naynadar ilahi baan kudhisay adumaad guursan lahay haddaad guursana ma qabi lahay dee raggu waa kula mid weliba kaa horeeyaan maxaad sheegaysaa haa waa sidaa wallaah cawd bilaamsha haa malaal ma arkaysay habeenki dhowta waxay samaynayeen dee waxaan waxba iskuma falayaan moogtahay islaamahan waa weynaan xishoonayn haa ma garanaya meel laga soo qaaday balaayooyinka meelahaasaa laga soo qaaday soomaalida agteeda aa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 
صباح مرك عن تدي بتكشف كده حسيت بدات بالجو كري ما وقف كي بورين شيء لما حكى سوقي دي بارك سو رأي وحن وح حن بصش أنا سوقي عن حريص تبصش إذا راشن كي جاء حن يا أخي حريص أنا صار سكته صباح هاي ما عندي جواب أنا وحمان الساعة صباح صباح أنا مقفل كذا تقانا ما نمر ما أنت بناك فيره تي بناك وأنت كنا هرت عند ما يستحضر كي جاء حياتي يا جماعة بعد كدور برضي أنا كل وقت أنا كل سوقات وأنا كل شرف يو بناك وأنا إيمان يا وان كل راعي يا حن ما هي وحن كل وشك عادي شك عادي أنا وسعت يدك بعد كهذا الشيء يدك بعد أنا وحن كهذا الله ما يرسق يدك بعد كهذا سياسة دي سياسة ده أبو وحن برضه سياسة أبو حمضة صديقك فرماشي يدور الدحان تهبين يا مالك هبين يا مالك هذا القات كود من اللي نبي ده أنا ما حمضنا صباح أنا قاعد واحد شريك ما شاكين ما يواكس صباح حرت صباح سلام مرة تمرك سومالي حاله يقول لي محاج جاستريك بلايد كوريد عذرك ليك بين نوكر يا مانو البكور ولا وحي كان لي سمو بشيت إسلام بود حيران إيوه مدة قال الذي سمن سمن كقاب عاطي إيوه dan way ku socon lahayd dadan qaban lahayn runiyo dumar waxa la yiri cadaabta ayaa ku badan marka saleeyo dumar wax kale ugu may badna waa door naxariis badan waa wax walba naga la qayb qaataan nolosha adduunka ayuu ku dhisan yahay afkaas oo bi ku cadaab galaan ilaahay dumarka xanta ka qabo ilaahay dumarka xanta ka qabo